Wasiirka shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland ayaa soo qaban qaabisay kulan lagaga hadlayay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha dalka. Wasiirka shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa kulankaasi faahfaahin ka bixisay. Maanta kulankani wuxuu daaran yahay hal qodob oo keliya. Waxaanu jeclaysanay inaanu soo bandhigno xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta qaranka Soomaaliland leeyahay ama uu yeelan doono insha Allahu Ta'ala laga bilaabo sanada 1919. Sidaa aawadeed waxaanu damacnay inaanu idinla wadaagno wasiirada kala duwan ee garbahayga taagan aan u mahad celinayo inaanu la wadaagno ka hor intaanan golaha keenin in ay iyagu soo akhriyaan xeerkani runtii waa mid ka dhashay wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska waxaa la abuuray oo macnaha la curiyay ka hor intii aanay xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biix Cabdi hoggaaminayo aanay dhalanin waxaa la horgeeyay 2016 golihii wasiirada ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu shirgudoominayay dib aanu wuxuu ka bedel iyo kaabis ugu sameynay sidaa darteed baanu ula wadaagnay wasiirada guddida arrimaha bulshada badi kamidka ah ay kamid yihiin wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda dhalinyarada, cadaaladda, warfaafinta oo runtii u qaybsan qaranka oo dhan, tabinteeda, qorsheynta qaranka oo iyadu u taagan dhismaha qaranka Soomaaliland, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhammaan wasiiradan halkan jooga iyo wasaaradahooda waxaanu ku xulanay runtii qaarna arrimaha bulshada. Qaarna waxaanu ku xulannay inay yihiin indheergaradiin aqoonyahana oo runtii wax nagu biirin kara sidaa darteed baanu madashan idinku soo marti qaadnay baan idinka mahad celinayaa inaad naaqbashaan mar labaad kadib akhriskiina insha Allahu Tacaala waa noo muhiim commentiga wixii aad ka soo bixisaan iyo aragtidiina wixii aad ku kordhisaan intuba kadib baanu markaa golaha wasiirada insha Allahu Tacaala horgeyn doonaa ujeedada iyaduna waxay tahay waxaa batay warkii barkumataalka ahaa ee social media ku qornaa waxaan jirin la lahaa waxaasaa ku jira waxaana ku jira kana ku jira markaa anagoo taa ka duuleyna ayaan waxaan ugu soo bandhignay raxantan wasiirada ah inay nala ogaadaan waxaan aanu xurinay waxa ku dhex jira oo ay nala ogaadaan wixii khaldan ee qaranka qaban iyo diinteenana ay ka qabtaan Maxamed Faarax Bille Television Star Hargeysa.